marka hore shirka kan maanta lagu qabtay hoteelkan waxaana loo qabtay sabab jir awgood iyo colaado iyo dhibaatooyin soo kordhay ee ku soo kordhay deegaanada ay degan yihiin ay deganta beeshan oo u dhaxay aadan yabaal ilaa ceel baraf ilaa meertuug waxa shirkan jaraa'id laga qabtayna ma ahan dagaal beeleedyo u dhaxeeya beele wada dega deegaankaas waxa shirkan jaraa'id laga qabtay waxay yihiin dhibaatooyin soo laalaabtay oo yacni maaragtay ishugsan oo aysan ka mirayn gacmo shisheeye oo lagu dilayo amba lagu beegsaayo beeshan iyadoo la leeyahay waxaa lala diriraa cadow oo waxaa lala diriraa shabaab iyadoo sidaas ayuu yihiin maaragtay qorshooyinka amba hadafka iyo yacni maaragtay wax lagu raadinayo ma ahan waxa la dilayo shabaab ma ahan waxa duulaan lagu yahay shabaab waa dadkan degan deegaanadoodii dadka la dilay 4-2 saac waa beeraley waa xoolaley waa dad xoolo dhaqata oo deegaankaas degan dowladaha diriska haddii aan ka warrano dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida dowladaha diriska asigay u jecleeday waa ka xunaha marka inuu qabiil inyo hubaayo qabiilna ku dilo aad aan uga xunahay waxaa laga yaabaa inay arrintaasu ay saraakiisha Jabuuti ayna xogteeda si fiican u hayn wax badanaan anagu ka aamusnay waa aamus weynay laakiin haddaan leenahay ogaato yay qabiil hubay inuu ina qabiilku dilin in qabiil la dilo ee dhulkiisa lagu qabsado ee qabiilka dilaya dhaawaciisa diyaarad lagu soo qaado gaari dowladu leedahay amba amison leedahay hubaysan lagu doono kuwa kalena dad shacaba oo wadooyinka ku soo jiido ay dhaawac u dhintaan aad aan uga xunahay hir shabeelle ciidaha xukunta dalka ciidaha laga rabaa nabadgelyada inay nalaayo haddayna wax ka qaban arrintaas hadday wax ka qabto alxamdulillah hadday ka qaban weyso waas naqaanaa qoryahayna qaadaynaa dalfaagada dowladda federaalka u sheegaynaa wax ka yimid maanta ka dambe iyo kaas hadda wax ka qaban waxaa la yiri Cabdullaahi Maxamuud Siyaad waa cunug yar waa u jeedin oo 12 jir ah oo gurigiisa lagu dilay marka dowladda federaalka hadda waxa laga gedaa inay ogaatana aad iyo aad ay u fiican tahay